madax dhaqameedka haya gudida guud ee beelaha deega koonfurta hargeysaha galbeedka burco iyo deegaanada ugu badan soomaaliland waxay baaq nabadeed ay u direen beelaha walaalaha ee ku diraya deegaanada degmada Ceelafayn ee gobolka Sanaag madax dhaqameedkii gudida guud ee beesha degto koonfurta hargeysa galbeedka burcaya deegaanada ugu badan Soomaaliland oo maanta shir jiraa ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa fariin nabadeed oo baaq waxay u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoosimada degmada Ceelafayn ee gobolka Sanaag taasoo marar badan soo noqnoqotay waxaana madax dhaqameedkii gudida guud ee beeshaasiba ay beelaha walaalaha ugu baaqeen inay nabada ilaaliyaan isla markaana ay joojiyaan dagaalkan dhaxdooda yaala sidoo kale madax dhaqameedkii gudida beeshu waxay sheegeen arintaas ay nabad ka gelayaan iyagoo sidoo kale ka jawaabay hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland gudoomiyaha guud ee beesha garxadisa degta koonfurta hargeysa galbeedka burcaya deegaanada ugu badan Soomaaliland Suldaan Axmed Cismaan Suldaan Cadagudi Cali Fiir Chief Aaqil Cabdiwali Buryare iyo waliba Aaqil Cali Maxamed Xuseen oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa sida wadoogsoonteen shirki ku soo gabagaboobay buurta gacan libaax ee beelweynta garxadis ay ku shirtay qodobkan shaqaaqada Ceelafweyn waxa laga qaatay in lagu wajaho nabad suxun shaq sixir ka darane dadka sida xun u turjumayaan waxaan leenahay war Ilaahay ka baqdo oo Allah ka baqdo oo Allah laga cabsado oo wax aan jirin yaa la sheegin kor iyo hoos waxaan ugu baaqnaa nabad in nabad halka lagu wajaho labada reer nabad xaaladooda lagu dhameeyo cid kasto oo ay qosayso doorkii ay ku lahayd haday dawlad tahay iyo haday bulsho weynta labada reer ka soo jeedaan ay yihiinba qof waliba doorkiisa uu ka qaadan nabada halka uu ku leeyahay colaadana la soo afjaro biidnillaahi tacaala taasaanu ku baaqanaa kor iyo hoos taasaanu leenahay haddaanu nahay beelweynta garxadis iyo gudiga guudba hana lagu ogaado nabad baan ka taagnaa meesha lagu wajaho beelaha walaalaha waxaan leeyahay nabad ku soo dabaala waxaan leeyahay nabad baa idiin dana nabad baa dalkan u dana nabad baa deegaankiina u dana nabad baa guryihiina u dana nabad baa inoo wada dana dhammaantiin waxaan leeyahay halkaa waxaanu ka gelaynaa anagu nabad haddaanu gudido guud waxaanu diyaarnahay nabad baanu diyaarnahay inaanu ka galno nabad baanu diyaarnahay inaanu ka shaqeyno nabad baan u diyaarnay maxay ahayd inaan wax kaga qabano labada beelood waxaan leenahay odayaashooda labada dhinacba ha u diyaar garoobaan nabad ciidamadoodana dib ha u kala qaadaan nabadna ha u soo diyaar garoobaan geedka nabadda ha u soo diyaar garoobaan waxa aanu arkaynay rag miidiyaha ka hadlayay oo colaad hurinaya oo markii labaad iyo markii saddexaad ba hadlayay waxay ku dareen been abuur ay ku been abuurteen gudida garxadis inaanay marnaba colaad ka hadal ay yidhaahdeen colaad bay ka hadleen kuwaana waxaan leenahay been abuurka aa sheegteen ee gudida garxadis aa ka been abuurteen ayagoon marnaba colaad meelnaba kaga baaqin waa isgaranaynaa geedka nabadda ee labada reer loogu garnaqayo iyaynu idin keeni doonaa idinkana oonu cod dheer ku sheegaynaa inaanu nabad u diyaar nahay garxadisnimo oonu nabad kaga shaqaynayna garxadisnimo dowladdana waxaanu leenahay ergadiinina dedejiya oo ah gudida guud ee beelaha garxadis waxaanu baaq nabadeed u diraynaa maanta beelaha isku dilaya ee walaalaha Ceelafweyn waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan inay dagaalka joojiyaan inay wada hadal arrimahooda ay ku galaan ay ku dhammaystaan taasaanu ugu baaqaynaa waxaanu leenahay dagaal wiilba ku dhinta ee wiil kuma dhasho walaalayaal joojiya dagaalka runtii waana wax laga xumaado weeye maalin kasta oo uu dagaalku dhaco khasaar unbaa dhaca laakiin faa'iido ma timaado marka waxaanu leenahay war Ilaahayna ka cabsada bilihii waxaa lagu jiraa dhiigga xaaraanta ahaa ee ashruxurumkiiba lagu jiraa Ilaahay ka baqda dadkiinana u tura wax weeye colaaduna nabad baa ku wanaagsan colaadimo wanaagsan walaalada haydeen waa iswada dhasheen hantida iyo dadka iyo xoolahuba idinka dhexeeyaan iyo dhulkuba marka walaalayaal waxaanu idinku baaqaynaa inaad dagaalka joojisaan Cabdi Fitaax Xasan Xuseen Xared Kalsan TV Hargeysa